maxkamadda ciidamada qalabka sida faraca ay ku leedahay gobolka Hiiraan ayaa waxay xukunno kala duwan maanta ku riday dhalinyaro lagu eedeeyay eedeymo kala duwan sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Qaalid Maxamed Cismaan Ilkacse. maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybteeda gobolka Hiiraan ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday saddex dhalinyaro oo lagu soo eedeeyay inay geysteen falal burcadnimo isla markaana lagu soo qabtay howlgalka ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen deegaanka hoosaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. waxaana goobjoog ka ahaa goobta xukunku ka dhacay qaar ka mid ah ehelada dhalinyarada maanta maxkamaddu ay xukuntay. Cabdiaziz Cabdulla Xasan, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybteeda gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay xukunkaasi iyo qaabka uu dhacay. waxaana uu sheegay in saddexdan dhalinyaro ee maanta maxkamaddu ay xukuntay in ay dhac u geysanayaan bulshada ku nool magaalada Beledweyne iyo sidoo kale dadka safarka ah ee soo galaya magaalada. maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 22-aad waxay u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah ekis dable xooga cabdisalaam yuusuf maxamuud 23 jir ah ina hindi axmed gurey ku dhashay deegaan Beledweyne 2 shacab bashiir maxamed nabadey amadi 23 jir ah ina gine cabdulaahi ku dhashay jalalaqsi deegaan Beledweyne 3 shacab shucayb cabey cumar 19 jir ah ina riish cali barrow ku dhashay deegaan Beledweyne kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey aayadda 33 suuratul maa'ida iyo qodobka 484 xeerka ciqaabta Soomaaliya. maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 22-aad markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo ahayd in ay yihiin burcad markay aragtay qiraalkii ay ka hor garteen garsoorka oo ahaa in laga soo qabtay meel waddo ah oo ay marayeen baabuurta safarka oo ka baxsan magaalada markay aragtay qoryihii ay ku hubaysanaayeen markay dhagaysatay doodii qareenka oo ahayd in ay eedaysanayaasha loo naxariisto loona eego sifaalaha dambiga fog. sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in xdble xooga cabdisalaam yuusuf maxamuud 2 shacab bashiir maxamed nabadey amadi 3 shacab shucayb cabey cumar yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo koobay waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay 1 xdble xooga cabdisalaam yuusuf maxamuud 5 sano oo xabsi ciidana 2 shacab bashiir maxamed nabadey amadi 5 sano oo xabsi ciidana 3 shacab shucayb cabey cumar 1 sano oo xabsi ciidana sidoo kale waxay la wareegtay maxkamaddu hubkii ay dadka ku dhacayeen oo isbaarada ku dhiganayeen ciddii aanan ku qanacsanayn waxaa u furan dacfaan 30 casho gudahood. geesa kale maxamed cabduqaadir maxamed xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa digniin u jeediyey cid kasta oo isku dayda inay dhac u geysato bulshada soomaaliyeed. mushkiladna haysata waxay tahay qofka dembiilaha marka lasoo qabto wuxuu yeeshaa qabiil, wuxuu yeelanayaa nabadoono, wuxuu yeelanayaa ganacsato. laakiin waxaan leeyahay qof walba oo dembiile ah lasoo qabto lana horkeeno garsoorka xafiiska xeer ilaalintiina soo gaaro biidnillaahi alkariim uguma waabanayno ugumana gabanayno insha allahu tacaala sharciga waana hor geynaynaa ilaa ay helaan xukunka ay leeyihiin. aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa dhab garsoorka, waxaan ugu mahadcelinayaa xukunkii cadaaladda ay ka soo saareen iyo qolada burcadka ah. waxaan rabaa inaan shacbiga mar horena halka ugu sheegna haddana ugu sheegana burcad walbo laga soo qabto magaalada Dafid iyo gudaheeda sidii waddadan ay mareen dembiilayaasha hadda la xukuma iyo mari doona. Qaalid Maxamed Cismaan Ilkacse, Telefishinka Caalamiga Soomaali News, Beledweyne.